بسم الله الرحمن الرحيم. مانتي او لحي لبعتنك بشا نوفمبر لبدا كون لبيا لبعتنك قدقة كمال قاركة دور شيك بنت لانشير وحارونتي سكوية شي وحا وصوصاري شاعنتا ان حلقة لوقب تيدي وانجلينتا عد بحياشو ان اي كبلا باتو بنت لان دور شيك دولة حواسي شركة قدقة ومركة ولما دانا ورسي حافظات كان ayaa laga soo saaray gudiga doorashooyinka oo ka duulaya sida uu qorayo xeerka diiwaangelinta ee codbixiyaha qodobka 9aad farqada koobaad ee ah gudigu in ay 15 maalmood ka hor wareegto ka soo saaraan taariikhda diiwaangelintu ay bilaabareyso. Sida daradeed gudigu waxa uu shaacinayaa in diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland ay bilaabaneyso 13ka bisha 12aad 2022 waxana ay socon doontaa muddo 54 maalmood ah oo ku eeg 72ka bisha January 2023 hadii ay raali ka noqdo. Diiwaangelintu waxay yeelan doontaa saddex wareeg. Wajiga koowaad waxa uu bilaabanayaa 13ka bisha December ee soo socota, waxana ay ku ekaan doontaa 24ka bisha December oo ay ka qabsoomi doonto gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuu. Waa wareega wajiga koowaad oo 13ka December ilaa 24ka December ka qabsoomi doonta gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuu. Gudigu waxa uu gadaal ka soo shaacin doonaa haddii ay barraali ka noqdo sida gobolladu ay isu raacayaan wareega labaad iyo wareega saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobollada kale ee Puntland. Gudigu fadhigiisaasi maantay waxa uu xarunta dhexe uu ku yeeshay si buuxda ayuu isugu raacay oo uu go'aankan xilliga diiwaangelinta ee kor ku xusan taariikhdiisuna uu ku gaaray in lagu shaqeyn doono una ku hirgeli doono habka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland haddii ay barraali ka noqdo.